dad badan ayaa ka faa'iideystay howlo indhafiiqis lacag la'aana isla markaana maanta lagu soo gabagabeeyey isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoona adeeggan si mutadawacnima ugu fulinaya Dr. Shiine oo ka mid ah dhaqaatiirta indhafiiqista ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo 200 oo qofood ayaa la qaabilay, 40 ka mid ah dadkaasi la qaabilay waxaa lagu guuleystay in loo fiiqo qaarkood indhahooda, sida uu sharaxayo mid ka mid ah dhaqaatiirtii fulinaysay howlahan qalliinka ah. Waxaa ku sugnaaya magaalada Balcad, gaar ahaan isbitaalka Balcad. Waxaa u imaanay howlo indhafiiqis ah kaasoo Ilaahay nagu guuleeyay 13-ka bishan aan ku jirno, bisha labaad sanadka 2021. Waxaan ka bilaabnay howlo visito isugu jirta baaris indhaha iyo daaweyntooda iyo cabirka ogyaalaasha. Bukaano gaara ilaa waxaa ka faa'iideystay 200 qof. Dadka qalliinka u soo baxay waxay noqdeen ilaa dad 40 ah. Intaasi kadib, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle, kana mid ah guddiga gacanta ku haya isbitaalka, dadaal dheerna u soo galay in bulshada ku nool degmada Balcad ay helaan indhafiiqis lacag la'aana iyo adeegyada kala duwan ee caafimaadka, ayaa uga mahadceliyay sida wanaagsan oo ay u ajiibeen dhaqaatiirtan darabkiisa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26, waxaan sagootinaynaa tiimkii Dr. Shiine oo inta ka sameeyey indhafiiq bilaash ah oo lacag la'aan ah. Alxamdulilah, Ilaah mahadleh oo arintaasi suurtageliyey. Waxay baaritaanka sameeyeen 13-kii bishan, 26-kii oo maanta ana waa gunaanadkii, 25-kii ayay waafiqeen. Waxaa ka faa'iideystay ilaa 200 qofood, ilaa 40 iyo xoogaa qofna in loo fiiqay. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay helaan adeega indhafiiqista lacag la'aanta ayaa u mahadceliyay dhaqaatiirta iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo juhdi adag ku bixiyay in dadkan ay helaan adeeg caafimaad oo indhafiiqis lacag la'aan ah. Ilaahay meel fiyow ha nii martay, meel fiyow la'aanaa nii martay, unugan indha Allah noo faayi. Xasan Maxamed Xaaji aan leh daawad la'aa waxuu noogu fiiqay macaawilo oo beesan la'aa. Axmed Maxamed Shukuur Raxmed Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.